سحابي الهالكين ودانكا ورقه كسود واركي ودنبي حاله دود يا سماليا وضبطه وين وكان هو حكمي دنغني حسن شر محمود او كوري وبيب او كاشو كتيجي حاله جنرال جردا شنتي كوني ايدن كي هلوس او بري اريتري او وحكي ارى شمبوك او كدم بيان كاهد الموجد او توس او برسي ايدن كي هولجد او توس كي هولجد او كايسي او تاخد او جوب كيكبير qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ho dhamaystiran aan ku bilaabnaysaxbayaal xasan sheekh maxamuud ayaa la soo sheegayaa inuu ku ciboobay booqosho uu ku tegay xerada janaal gordenna eeay ku xariirsan yihiin qayb ahaan ciidankii lagu soo tobobaray dalka eritrea madaxweynaha jamhuuriyadda xassheekh maxamuud oo booqashadan u korgelayay in eexaqulciiddu u geeyo ciidankan ayaa la sheegay in ciidamadu ay farqaha qabsadeen madaxweynaha isla markaana ay u gudbiyeen ashtikooyin dhowr ah oo la xidhiira inaysan xuquuqa ka helin dowladda federaalka soomaaliya islaman ahaan taasna ciidanku ay wajahayaan xaalad cakiran xasan sheekh maxamuud ayaana kala kulmay ciidankaas jawaab iyo arrin uusan filanaynin taasoo ay u muuqato in wejigabax weyn uu kala soo kulmay xubno goobjoog u ahaa booqashada madaxweynaha ee xihana janraal gordon ee ku taalla magaalada muqdisho halkaas ay ku xariisan yihiin intii yarayda ka soo hartay ciidankii eritarea ayaa waxaa la sheegay in xas sheekh maxamuud ciidankaas uu isku dayey inuu u qudbeeyo balse xasarad iyo buuq ay abuureen saacado badan kadibna ugu dambayn ay sababtay madaxweynuhu uula hadlo ciidanka ayaa si weyn ah ee uga gadooday xuquuqla'aanta iyo dhibaatooyinka xirada ay ku wajahayaan wuxuuna ee madaxweyne xashekh maxamuud uu sheegay in la siinayo xaqul ciidkooda balse wixii ka dambeey elgelin doono ee diiwaangelinta ciidanka qaranka ee dowladda federaalk soomaaliya haddaba si kooban aan u eegno dood iyo buqdheer kadib xashekh maxamuud ciidamada hadalkii u u jeediyey ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha soomaaliya xas sheekh maxamuud ayaa la sheegay in uu dadargelinayo halganka cirabtirka loogu jiro kooxda shabaab ayaa booqasho ku tegey xerada janraal gordon ee gudaha magaalada muqdisho billo soomaaliya ayaana baahiysay qoraalkan xerada ayaa waxaa ku jira cotobyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan qaybta lix iyilaaatanaad ee ilaalo qaran ee tobabarka ku soo qaatay dalkaasi eritrea ciidamadan uo noqonaya dufcaddii labaad ee ka tirsan qaybta ilaalo qaran ee ku biiraya howlgalka dalka looga xoraynayo kooxda shabaab ayaamaha soo aaddan u ruqaansanaya deegaanada laga xoraynayo al-shabaab si ay garab u siiyaan haliyada hadda furimaha dagaalka ku bacsanaya kooxdaasi madaxweynaha <muchas> oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran dhiirigelin iyo sidoo kale guubaabo ayaa la wadaagay rajada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ee ka qabaan inay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka looga xoreynayo sida uu sheegay kooxda al-shabaab xasan sheekh ayaa waxa uu faray ciidamadan ku biiraya dagaalka dhanka al-shabaab inay ilaaliyaan hab dhaqanka iyo shuruucda ciidamada si ay u helaan kalsoonida iyo hiillada shacabka soomaaliyeed madaxweynaha ayaa ugu dambayntii waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha hoggaaminso ciidamadan oo uu ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda ciidamada iyo qorshahooda ka qayb qaadashada dagaalka ka dhankaa al-shabaab dagaalka al-shabaab ah ayaa sida darle uga socda dalka iyada oo dagaalka socdaa uu galay wejigii labaad oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska kuwaasi oo ciidamo dawladda ah iyo sidoo kale kuwa deegaanka ku garabsiinaya sidii al-shabaab loo wiiqi lahaa awooddooda xogaan hella ayaa sheegaysa in madaxweyne xahshekh maxamuud saraakiishii ee ciidanka hoggaaminaysay ee sida hoose uula kulmay uu ku wareejiyey lacag uu ugu talagalay ciidamada ku sugan xerada janaal gordon kuwaas oo lagu sheegay inay tahay xaqul ciid balse ciidamadan aan wax mushaara ka helin dowladda tan iyo markii muqdisho ay dib ugu soo laabteen ciidankan qaybta lixlaatanaad ee loo bixiyey ilaa la qaran ayaa ah ciidanka ugu adag ee dowladda loo tababaray kuwaas oo tobabar adag oo shan sanaha ku soo qaatay wadanka eritrea balse lacagta la siiye ayaa la sheegay in ay si weyn ugu yar tahay ciidanka taasoo sababtay in madaxweynuhu amar kale uu bixiyo oo ku aaddan in lacag kale loo keeno ciidamadan maadaama dowladdu xaq ay ku lahaayeen aysan siinin islamar ahaantaasna lagu qancinayo in lacagahan ay qaataan furimaha hore ee dagaalkana loo wado madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda qorshihiisu yahay in ciidankan eritoral u soo tabobaray uu ka howlgeliyo deegaanada koonfur galbeed iyo jubbaland halkaas oo uu ka bilaaban doono xoogagga wejiga labaad ee dagaalka shabaab loogu xoraynayo dalkan soomaaliya ciidamada eritoral ee keenay ayaa ku dayacan gudaha magaalada muqdisho waxayna u muuqataa in dowladda xasashekh maxamuud shoog iyo fajacay ka qaaday awoodda ciidankan iyagoo is aaminsiiyey inay a aaminsan yihiin nidaamkii ka horreeyey ee nabad iyo nolol taasoo keentay in ay ciidankan dayacaan balse xasan sheekayaan buuq iyo sidoo kale godoodkala kulmay ciidanka markii uuu tegey taasoo kalliftay in lacag uu bixiyo dhinac kale shantii kunnee ciidankii lagu soo tababaray waddanka eritrea oo wax ka yar shan boqol ay ka dambeeyaan ayaa hadda u muuqdaa in intaan hadda joogtana ay sii dhammaanayaan ciidamadan oo tir ahaan shankun gaarayay ayaa xabad xabad u siibtay qaarkoodna isaga baxay dalka maadaamaah dowladda ah ay dayaacday isla markaana ammaankooda ah xitaa aan la sugi karin oo hubka xerada looga dhex reebayo halka qaar kaleetana lagu dilay muqdisho iyo sidoo kale duulaadkeeda taasoo keentay in ciidankan ay kala firxadaan xoguhu waxa ay sheegayaan in shantii kun ee ciidanka eritareyaanka ee lagu soo toobaray dalka elitrea ee soomaaliyeed ay hadda ka dambeeyaan shan boqol oo keliya taasoo ceeb fajac iyo wejigabax weyn ku noqonaysa nidaamka xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa madaxweyne farmaajo markii xukunka dalka u wareejinayey waxyaabaha wareejiyey waxaa qayb ka ahayd ciidanka eritareya laguso tobobaray isagoo madaxweynaha ku wareejiyey shan kun oo askari oo tobabar afar sannaa ku qaatay waddanka eritrea kuwaasoo isugu <laughs> jira qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga sida ciidanka dhulka cirka badda iyo sidoo kale ciidamada gaashaaman kuwaasoo hadda gebi ahaantooda suuqa galay qaarkood hubkoodii ay la gooseen kuwa kale xaafadahooda y iska joogaan halka qaarkoodna waddanka dibaddiisa ay aadeen kooxda maamulka ee damuljadiid ayaana lagu eedeeyey in toosay ububurisay ciidanka xoogga dalka islamarkaana qaarkood la qabyaaladeeyey la kala saaray kuwana niyojab iyo quus ay ka muujiyeen nidaamka dowladnimo ee dalkan soomaaliya la mooga sida xaalkuu noqon doono iyo niyadda ciidankan ay ku holgelayaan maadaama dowladdoodii ay dayacday islamarkaana daryeel iyo sidoo kale dugaalba ay ka waayeen xaalka ayaa hadda ku adag xase sheekh maxamuud iyo kooxdiisa waxayna markan ku dadaalayaan sidii ciidankan loo qancin lahaa maadaama tiro yaray soo hartay intii kan la burburiyey siyaasiyiinta qaarkood ayaa jawaabkull ka bixiyey habraaca ciidamadan iyo qaabka loola kulmay ama loola dhaqmay waxayna dowladda ku eedeeyeen inay qaadday tallaabo ciidanka weyqaysa awoodooda iyo niyaddooda siyaasiyiinta ee mucaarad ku ah dowladda federaalka ayaana khalaan afag furtay iyagooo sheegay in dowladda xashsheekh maxamuud ay ku sifooday burburinta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed da. islamar ahaan taasna ay kala dirtay inta badan ciidamadii uga awoodda badnaahee qarankeenna soomaaliyeed uulaha guud ahaan saaxib bayaal wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka tan iyo kulan dambe waxaydinkaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo